marka su'aasha weydiisay oo ahayd in Puntland iyo go'aanka ay soo saartay waxaan isleeyahay in Soomaaliya dowladdiis baa lagu jiraa in xaaladuhu marba waji ka duwan wajiyada hore yeelan in dastuurkan hadda gacanta lagu hayo markaan ma ahan markii ugu dambeysay wuxuu sii ahaan doonaa in dastuur kumeel gaar ah in kumeel gaarnimadiisa buu ku sii jiri taasoo macnaheedu yahay waayo kale waxa jiri kara xataa in xaalad in wax laga bedeli karo oo la sixi karo wixii hadda in khaldamay in waxa isleeyahay waa fashil siyaasadeed in maaragtay wadanka xaaladda uu ku jiro loog yahay in wadanka uu sida uu yahay in dabcan ay loognahay in siyaasiyiintu ay ku heshiin waayaan in bal sidii in ugu yaraan bal loogu heshiin waxyaabaha majorka ah in waxaan ka xumahay in Puntland ay markii hore iyadu miiska ay ka tagtay demiska haddii ay ka tagtay macnaheedu ma ahan in waddankii oo dhan shaqooyinkan waaweyn oo maaragtay la istaajiyo waxaan is leeyahay waxaa muhiim ah waddankan markii si horeba qabyooyinkan waaweyn waa yaaleen hadba in wax la isku dayo in wax laga qabto anigu aad aan u taageersanahay dowladdu hadda Al-Shabaab waxba isku dayday caqabado badan baa kaga horyimi haddeer dastuurka waxba iskaga dayda caqabadaha ka horyimi siyaasadda markaa eegtidna Soomaalidaynu dagaalkii Al-Shabaab xataa aragti midaysan laga wada qaadan waayey xiladaha waddanka jira oo maaragtay dhibaatadiisa waxaa aragti midaysan laga qaadan waayey deen caafintii marka aragtida haddii la qaadan waayaan waan qabaa in shaqooyinka waxyaabaha qaybtood wax un la socotiyo maadaama haddeer aysan fiinal noqon doonin waxaan oo mar kale ay jiri karaan in wax laga bedelo Puntland meeshii ay ka istaagtay waxaa miiska ha tagto Puntland oo doodeeda ha dhiibato meelaha la isku khaldo aan isleeyahay in sixid loo sameeyo u baahan yahay waxa weeye waxyaabaha majorka ah oo political systemka way fiicnayd in dhammaan saamilayda iyo jilayaasha siyaasadda in laga wada qayb geliyo laakiin hadba intii markaa isoo goleeda haddii laga qeyb maalgoboleedadii kale oo madashii oo siyaasiyan in wax lagu xal yahay Puntland ka maqnayd waxba heshiis lagu gaaray baarlamaanka aniga waxaan aaminsanahay baarlamaanku waa institution waxa weeye constitutional institution shaqooyinkan isaga leh marka lama dhihi karo baarlamaanku shaqo uu qabtay laguma qanacsan waxa leeyahay iyadan halka baarlamaanka hadii la aqoonsan yahay inuu yahay institution dastuuriya waddanku leeyahay shaqooyinka uu qabtay iyada lafteeda ha lagu qanaco hadii laakiin marka horeba ha la dhaho kuma qanacsanin institutionkan inuu jiro oo shaqooyinkan gali karo marka caadiyan u eegtid baarlamaanku waa institutionada u samaysan shaqooyinkan inuu gacanta la galo process ka waxa ka khaldami karaan laakiin isu guud shaqadan cidda iska leh oo mandate-ka u leh oo marka siyaasiyan laga soo gudbo sharciyan waxaan ay tahay inay qabtaan oo dhammaan bulshadii Soomaaliyeed iyo isteediyadii ay qayb ka yihiin oo labo aqal ah in la ignore gareeyo maarta roolkiisa anigu uma arko inay sax tahay haddii aynu aqoonsanaa inuu institutionkan yahay institution jira dan shaqooyinkiisana ayna ku talagashin walga yaaba in saadan rabin inuu sax u sameyn laakiin haddana waa institution miisaankiisa leh oo waddanka u sameysan oo la rabay inuu shaqooyinkan isagu qabto dastuurkan 2012-kii lix maar saxiixe oo banaanka wareegayo meelo nin walba meel uu fadhiyo baa saxiixay laakiin maanta waa ka ballaaran yahay anigu dhihi karaa hadda wax badan buu ka saxayay yaana la khaldin dastuur cusub baa la abuuray aragtida ah iyadana aad u diidanahay dastuurkan dastuur cusub maahan dastuurkan qabyooyinkii ku jiray oo awal isla oga oo isla dastuurkii garowan iyo garowatu lagu qoray baa meesha waxa yaala ah iyaduna waa misleading kalaan u arkaa in la dhaho dastuurkan waa dastuur cusub waxa kaloo aan misleading u arkaa reer Puntland doodooda hadda qodobadan dowladdu adeegsatay ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin ay leedahay dowladdu haddii arrimahan masiiriga wax laga bedelo waxay ahayd dooda haddii nidaamka federalismka laga noqdo oo kale meesha nidaamka federalismka uma arko in laga noqday qodobadan in waddanku prime minister yeesho iyo in madaxweynu ku xigeen yeesho iyo in prime ministerka wax xilka laga qaadi karo wax xiriira lama lahan anigu shan aaminsanahay dhismaha nidaamka federalismka waddanka doodahan waxyaabaha kharibaya oo dadka ka qorsoon oo xaqiiqada la isku hayo waxa weeye teendadii afsiyoonaal isku hayaa oo dadku waartay meelaha aanan waa waxyaabaha xiray in wax kalsto kale laga hadlo teendadii afsiyoon oo qaybna siyaasiyiinta u dagaalamayaan in lagu noqdo
qaybna ay rabto in bal shacabka Soomaaliyeed talada dowladnimada wax laga gaarsiiyo. Waxaan isleeyahay doonista in shacabka talada wax laga geliyo yeesan aan guul weyn laga wada gaarin, laakiin in wadadaa la aado waa tallaabo wanaagsan oo waddankan u wanaagsan. Aada umahadsantahay Cabdishiid. Anuga mahadsantahay. Hal su-aal dalka ku raaciyo, baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyey habraac ku saabsan dib u eegista iyo ansixinta dastuurka. Waxaana mudaha deer in habraac cusub uu yaalay si ka duwan wax loo waday. Waxaa ka mid ah la tashiyada madaxweynaha Fatumuliga federaalka Soomaaliya, golaha xukuumadda maca garsoorka lala tashanayay, khaatumo ACC, khaatumo culimada bulshada rayidka, maca hidiba idinku tihiino daraasaadka samaynayay. Marka waxyaabahaas dhamo waxaad leedahay waa la maro, sideed baa loo raaca. Cabdishiid, waa meeshan ku leeyahay dastuurkan iyo dowladiska Soomaaliya markiisii horeba ilaa bilow ilaa hadda 2000 shaqooyinkan lagu jiray bulshada waa ka xirnaa, halkaasaynan ku soo gaarin. Waxaan isleeyahay in la ballaariyo oo dowladnimada bulshadu ka qayb noqoto. Go'aamo waaweyn oo waddankan lasoo gaaray bulshadu rool kuma lahayn, laakiin haddana waxbaa dhaqaaqayay oo taayirkuwa rogmayay. Maqnaanshaha bulshadu iyadoo ay cilad tahay haddana waxbaa inoogu saxmayay. Waa cilad jirta u baahan in mustaqbalka la saxo oo mar walba bulshada la ballaariyo waxyaabihii maaragtay dastuurkan ilaa muddu wuxuu ahaa baarlamaankii 10-aad, baarlamaankii 11-aad shaqooyinkiisaanu mudda socdeen oo maaragtay warbixino kala duwan baa lasoo saaray, siyaabo kala duwan baa discussions looga sameeyey, heshiise dhowr ah oo soo dhacay oo baydhabo ka soo dhacay. Kan madasha muxuu ahaa garsoorka nidaamka isku dhafka oo Jowhar lasoo jeediyey oo maaragtay Puntland lafkii hadda diidan tahay, nooc ka fiican oo Soomaali hadda uga haboon ima muuqdo. Waxaa la sameeyey nidaam garsoor oo qofkii dacwad qaba uu 3 marxaladood mari karo, dacwadihiina loo kala saaray dacwado federaal iyo dacwado isteediyada ka dhaca. Inaga lafteenu waddan saboole inuu nahay, diidmooyinka aan isdiidannahay lafteedu ma ahan inuu nagu raro nidaam qaaliya oo maaragtay kharash u ahayn. Haddaynu ciidamadii iyo shaqaalihii inta hadda inoo jirta baynu waxaan u laanahay maaragtay in dhaqaale loo helo, laakiin haddana haba noqotee waxa socda marka eegtid mod heshiisyada optionska la soo jeediyey oo inta ugu badanba federaalku shaqooyinkan uu qabtay. Puntland ciladaha ugu waaweyn ahay saxa ka mid ah waxbay rabtaa, haddana waxba uma diyaarsana. Mogta waa in Puntland lafteedu ay dib isku eegto wardoodahan aad qabtid oo haddana miiskaagii aadan hal xabo ku oolin. Mogtay maahan in til iska soo taagnaad in mar walba wax la eedeeyo. Wax keen haddii hadda nidaamka cadaaladu kale doodisu muddee taagan tahay, talooyinkeen meelaha qaybtoodna tanaasul ka sameeyo. Wax la rabo maaragtay in wax la dhisaa la rabaa, nidaamka dowliga Soomaaliyana dowlad hal mida in la dhiso. Inaga macquul ma ahan in dowlado dhowra oo nidaam complex structureku tiro badan yahay in la abuuro. Ani ima muuqato waa jiri kartaa oo waa ii muuqataa Soomaalidu will technically maaragtay bulshadu uma wada hadlin oo weli cabsi baa kala jirta, dadku weli waa kala gaban, cabsidii dagaalkii sokeeyaa jirta, kalsoonidii baa aad u liidata. Laakiin haddana dee ina qiyaasu ina dabraan ma ahane. Waxaan isleeyahay bal xoga aan hore wadno. Waa mahadsanta Xildhibaan Cabdulla Axmed. Waa mahadsantahay Xildhibaan Cabdullaahi baan unaanaya. Xildhibaan Axmed shirka doodisa waa dhegeysanaysa iyo Roble labadaba. Puntland ayaa statementigeedii ay soo saartay 3 bisha xameen hore waa ku warqabta waa akhrisay international community-ga caawa laftigooda warbay soo saareen. Marka la isku fiiriyo 15-ka cutub oo haray dastuurka federaalka, 15 cutub 11-ka haray, 4-tan cutub oo la ansixiyey, waxyaabo waaweyn bay ka hadlayaan. Way ka mid tahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waliba madaxweyne awoodu la yeeray ra-iisul wasaare inuu magacaabo xilkana ka qaado. Waxaa mudaa halka inay lumayso rashnaalkii baarlamaanku lahaa. Marka haddaa isku fiiriso miisaanka 4-tan cutub oo siyaabo badan loo soo kala hormariyey iyo 11-ka haray, maxaa halkaa laga fiirin karaa? Walaalaad u mahadsan tahay akhyaarta kan sida quruxda badan ee doodooda soo gudbisteen, waa uga mahadcelinayaa. Markii dastuurka baan rabaa wax yar inaan ka dul istaago,
horta bas shanadaan Puntland soo saartay iyo wax cusub maaha waa qayb doodihii siyaasadda jiray iyo mowqifta la kala taagan yahay wax lagu kala tageena ma aha oo mara qaybta Soomaalida dhaqankeedu wada qeyr gardhoweys waayo laakiin waxa ka tarjumaysa halka uu culaysku waxa way ka jiro maxaa keenaya qeyradu inay intaas oo dhan leekaato wax badan baa jiray aanu baarlamaanka ka tirsanahay doodihiisa u dhacay ama ka tirsanahay habraac soo ku meel maraan waxa way ogahay cilladda waxa way meesha ka jirta waxa way dastuurka iyo dib u eegistiisu hadii ay daahfurnaan ahayd doodo badan waxa way waa fudan ahayd laakiin markay noqoto initiative fulintu ay gacanta waxa way ku wado fulintu ay wado ay ka shaqeynayso aan la hubin karin inay si sax ah waxa way ku socoto dadka qaybta waxaanu weydiiyey waxa jiraahdaan horniyo baarlamaanka oo wax dastuurka taageersan umbaan banaanka ka aragnaaye aaway dadkii aragtiyihii kale baarlamaanka gudihiisa ka baxay aaway ilaa marxalad la gaaray dadka aan perspective kaas initiative-ka ay fulintu lead garaynayso ay hogaminayso inaan waxa waaye codkooda waxa way banaanka uusan waxa way u soo bixin si waddanka halbaras buxtif bulshada waxa way laga gado in waxaani wax la isku wada raacsan yahay uu yahay waxaan ka soo bilaabayaa habraaca habraaca markii runtii doodiis waxa waaye ay timi dastuurka in hore loo wado oo la dhammaystiro qadiyad muran ka taagan yahay maaha marxaladda hadda lagu jiro inuu sidaan hadda uu yahay uu ahaado oo qadaayaadka khilaafka aan la gelinna wax saxa maaho halkaa lama taagnaan karo dad waxaa dooday laba beri oo aanu baarlamaanka u qadaynaynay ayaa xildhibaanadu ka doodeen subaxdii ilaa shantii galabnimo ka doodeen yacni waxaa la isku raacay si loo ilaaliyo daahfurnaantiisa loo ilaaliyo dastuurka in sanduuq waxa waaye la dhigo waxa waaye miiskaa la dhigo dadkuna ay codeeyaan waxaa la hubinayaa koramka waxaa la hubinayaa inaan saameyn waxa waaye lagu yeelan dadka iyo doonitaankooda aan lagu yeelan ina laga ilaaliyo musuqmaasuq in laga ilaaliyo dadku inay aragtidooda waxa ay xor u noqdaan in koramkii saxda ahaa 230-ga ahaa waa dastuur waa heshiis ummadeed intaas oo dhan la sameeyo doodii markay sidaa u dhacday wuxuu noqday waxa waaye baarlamaankii waxa waaye kala fadhigii hore in la xiro oo loo soo gudbo intii laga shaqaynayo oo la diyaarinayo in isagoo aan la arag oo aan waxa waaye la qiimeyn oo aragtii xildhibaanada in lagu soo daray aan la arag in waxa waaye la baas gareeyo kadibna hadhow whatsappka waxa waaye lagu soo diro waxaas waxay ka tarjumaysaa marka waxa kala shakiga iyo culayska inta uu leegyahay sidoo kale in suntaan shir waxa waaye lasoo galaan markii doodu ay bilaabantay shir kalaa loo ballansan yahay dib daman aan la isugu soo laaban waxay dhaawacday waxa waaye wixii la wada lahaa iyo yacni lahaanshihii dastuurka ahayd in la ballaariyo oo laga dhigo wax qaranku uu leeyahay wax elit yaroo kooban oo markaa talada haya waxa waaye aan ku koobnayn markii la yimaado Puntland iyo anu dadka aaminsan baan ahay Puntland inay negative ay ahayd inay waxa waaye doodaha dastuurka waxa waaye ay ka harto laakiin inay doodahaas waxa waaye waqti dheer bay soo socdeen oo 10 sano u dambeysay waxaan aaminsanahay doodahaas in badan oo ka mid a qeyb ay Puntland waxa waaye kasoo noqotay heshiisyada waaweyn oo waddanka wixii la isku hayeen ana haddii physical federalism ka tahayna ilaa laba heshiis waxa waaye inay soo seexday security-ga waxa waaye inay soo seexday haddana dee mar walba ay jirtay waxa waaye ama caqabado waayaha iyo duruufaha Soomaaliya ku xeerana ama siyaasada waxa waaye isdiidan oo waxa waaye saameyn ku yeelanaya dastuurkan hadda aan gacanta ku hayno waxay muhiim u tahay inuu wada ogol noqdo natiijada waxa waaye ka dhalanaysa waa in la odorosi karaa maxaa natiijo waxa waaye kasoo dhalanaysa waxaa ku jira oon doorasho keliya maaha waxaa ku jira waa in cutubyadiisa marka la wada dhammaystirayo in heshiisyadaas kala duwan oo lasoo galay waa in gudihii la geliyaa kadibna aan ka fakarnaa inay practical ay noqdaanaysan haddii aan heshiis siyaasada jirin Soomaali marxalad ay qoor inta isulad karto ismuquuniso oo dagaal sokeeyo cusub la galo meeshii ma yaallo si waddankan federalismka waxaa loo qaatay kalsooni burburtay waxa waaye in lagu soo celiyo waddanku iyo midnimadiisa waxa waaye in lagu ilaaliyo taas marka macnaheeda waxa weeye hadday noqoto doorasho for example hadda doorasha waxa weeye iyo xisbiyo baa 4 waxa weye cutub waxa weye lagu go'aamiyey doorashooyin midaysan baa lagu go'aamiyey oo ay kasoo baxayaan xisbiyo qaran doorashooyinka midaysan oo xisbiyo qaran waxa waaye ay kasoo baxayaan lama qiimeyn in ay Puntland waxa weye already ay goleyaashii deegaanka doorashooyinka ay qabsatay
لكن إن حزبية والروسيا سيطر تمام صد حزبية كسوا بحان أو قليا شديقان كوحوهي هل كاسوا حوهي كي من دورشادن أي كوميدي سناتو إن دورشوين استيديدا أو ميليسان وحوهي إن لقبتو رو تاكا دميسا بطرة أولريدي سديدي وحوهي جنوري بي وحوهي دورشتك شيء ملحوينة وحوهي صابحي صورة وحوهي صابحي مركي إنتا لغي إمادو وإن doorasho waxa way la gala waxa way oo baarlamaankii waxa way la gara oo la soo xulay aqalkii sare hadii aan state-ka state-yada dhan aysan qayb ka wada ahayn ila dastuurka result-ka ka dhalanahay waay oo dastuurku dokumentii la qoray oo meel iska yaala ma noqonaayo laakiin result-ka la rabaa inuu ka dhasho dastuurku wuxuu faraaya madaxweynaha uu faraaya qofka soo masuulana uu faraaya qofka soo siyaasiyana waxa way uu faraaya mabaadiida asaasiga waxa uu weyn oo muqaddaska inay tahay ummadan iyo midnimadeeda waxa way inay tahay ummadan iyo midnimadeeda waxa lagu ilaalin kara waxa tahay in wada hadalka waxa way fursad la siiyo dastuurkan hadda waxa lagu shaqeynaya 12 sano Soomaaliya ki waxa way aan ka soo bilaabay 61 ilaa iyo ahdiyada markii la yiraahdo ku ahdiyadana 3 sano lagu dhaqmaayo kuwa kale askartu sameysatay iyo ki horeba mid walba waxa way 10 sano ilaa sa waxa way lagu dhaqmaayay qadiyad Soomaalidu iyagaan fursad ay ku wada hadlaan u heelin oo systemkan ay bisleeyaan dadka aaminsan baanahay sanado wada hadal in kaga luma ba ka khayroon inaynu kala guurno oo ay ino dhashaan system iyo sharciyad siyaasadeed oo aan dadku aysan u wada dhameyn ay ino dhashaan aysan for example hadda Puntland iyo Soomaaliland ba ka maqan Soomaaliland habraaca dastuurka lagu ansixinayay inay maqan tahay ayaa waxa way lagu qiray waxana lagu qoray in wada hadallada dastuurkan uu ku meel gaar ahaanayo marka lagu daro wada hadallada waxa waaye Soomaaliya iyo Soomaaliland wixii ka soo baxa idan ma aha state laga tagi ma aha waxa way dad waxa waaye laga tagi ma aha halka doodu markii ay Puntland tii ay noqotay ma ilooma baahnay horey ha loo socdo iyada oo ay qaraarad hore oo baarlamaanka waxa waaye 10 waxa way u soo saaray ay jirtay oo ah in waxaan wada hadal rasmi ah waxa way laga galo in baarlamaannadu waxa way ay wada hadlaan in oo dooda waxa way qadayaadka loo kala saaro waxa technical iyo qadayaadkan waxa way isku khilaafsan yahay arahaas oo dhan waxa in loo kala saaro markii ka dhaawacantahay daafurnaantu ay ka dhaawacantahay natiijada ka dhalanaysana waxa way wixii aqoortay aysan practical aysan noqonayn oo hadda physical federalism markii la dakhli ururinta dawladda federaalka intee soo duusho dekedihi iyo airborradi xoog waxa way kuma qabsanayso waa dagaal sokeeye isha kariye iyo wadada kariye oo furan waxa way waa in wada hadal la helo wada hadalkaasina wuxuu u baahan yahay waqtiga u baahan yahay aniga dadka aaminsan baanahay in wixii doorashooyinka tii aan ku soo baxay ay ka mid tahay wax loo noqon karo inaysan ahayn sababtoo ah waxay ahayd ku khasbanid waayahay duruufaha dalka ka jiray ah si taa marka waxa way loogu gudbo waa in haddeer wali waqti la haystay in la kala dhaqaaqo oo dalku uu kala guuro oo midnimadiisi waxa way la dhaawaco oo berito doodihii waxa way ay noqdaan waxa way sideed la isugu soo celiya iyo waa la kala guuray waxa kaga qurux badan tahay haddan wali fursad haysan 2024 baan joogna aanu hadda design gareyno intii aanu kala degdegin ahayn oo heshiisyo waxa way aan kala saxiixin ahayn beritana inta waxa way meel loo dhaqaajiyo la waayo iyo qaab loo fuliyo la waayo in aanu isugu nimaano wada hadal cusub aanu isugu nimaano aniga dadka fursad ka dhaxarka baan ahay in intaas state dowlad federaalku ay wax isku raaceen ay tahay fursad dhameystir waxa way u baahan. Xilmaa Cabdullaahi waa mahadsantahay wadatashi dhaba iyo wada hadal. Booyntiga si fiican baan u fahmay. Marka waxaan rabaa inaan fursad siiyo Senator Maxamed iyo amendmentiga socodba constitution ka socodba 11 qodob harsanba saameyn intee leeg ay ku yeelanayaan dawladdiiska Soomaaliya aan sa wadiiqadii lahayay dawladdiiska Soomaaliya haba gaabis ka haatay xun ka bedelaysa soo dhaw Dr. Maxaad bismillaahir rahmaanir rahiim Cabdirashiid aad baan mahadsan tahay xildhibaanka iyo Ahmed Shire professorka iyo Rob Leba wa salaamaya runtii hadalladii qiimaha badnaa ee ay soo bandhigeen iyo siday barnaamijka dastuurka iyo marxaladii uu soo maray uga sheekeyeen runtii cinwaanku sida uu leeyahay wax ka bedelka dastuurka
هدا أفر كمدة لانسحيي يسامينتا أي كل هذا هاي state building كعما دولة ديسكا سوماليا أي رنتي عنوانكو وها ومهم رنتي انقضب كاستوت في عن لقب قلو أخيار رنتي مناسب وهاينا قعنتي كوهيين وبانالكا برنامج صوبان ديقيا هاي دولة ديسكا سوماليا رنتي صدح ركتبا هربو ديسي و ولو كاستارينا عو أولوين يسي أركتي عامين سن إن دولة دحا وأودو قعنت كريكو أروسان تهيئة لسامييو أو يسماري ماموشو وحا إن بادن أركتي داس أولوين يرق اللي دهو وبادن دينا عكوفرطة أركتي دلبات وحايا هاي أركتي عامين سن سوماليا لبادن باكالا دحمري إنه كالا تكتو أو عدي قوي كرتا إيقو أضمو إيه wax maaragtay isku soo dhawaanshahi kama jiro iyadana qolada waqooyiga association istaha runtii aaminsanayd aragtida saddexaadna waxay ahayd in Soomaaliya wada jirkeeda iyo midnimadeeda la ilaaliyo laakiin si kalsoonida bulshada oo dhaawacyo fara badan soo gaaray loo ilaaliyo in la qaato nidaamka federaalka oo waxna la wadaago waxna la kala leeyahay saddex aragtida runtii ku loolamay wa istidiidad abba qolada maaragtay executive-ka iyo awooda qabsataad moodaysaa barinaa ay ayadu waxu rabtay inay u jiidayaan iyo aragtiyeeda waana dood runtii Soomaalida dhex taalo dowlad diski wari waa u socdaayo arin maaha soo dhamaatay oo inkastoo Puntland ay mar walba nuclear bam qarxinayso oo ay maaragtay xiriirka u goynaysa dawladda federaalka haddana markasta Soomaalidu soo noqonayaan ama beesha caalamku hadh gasho ama Soomaalidu dhexdooda hakeeshiyaan ama dad siyaasiyiin hadh galaan kulli finnahay wax la isugu iimaanaya in miiska la isugu yimaado oo xal kala goosto waana runtii sida Axmed Shir uu sheegay dooda waxay ku eegtahay dadka elite-ka siyaasiyiinta ayaga marba interest-igoodu hadba soo isku maaj gareeyo iyo sidoo isku diidabay wax ku qaybsadaan bulshadana ku kiciyaan oo hadba maaragtay go'aamo aan bulshadu qayb ka ahayn u qaatan waa arin culayskeeda iska leh wax badan baa lagu soo mooday laakiin in bulshada laftigeeda wacyigeeda in sare loo qaado oo doodaha dastuurka iyo doodaha dawlad biska ay bulshadu qayb ka yihiin dad badan oo aqoon leh oo haldoora oo siyaasiyiin ah ama maaragtay dhaqan ah ama culuma ah baa jira doodahaas runtii qayb weyn ka qaadan kara marka ayaga laftigooda solution lagu soo hayo arin maaragtay u maaragtay taageeraysa dawladda iska ma arinta marka wax ka bedelki runtii dhacay marka la eego iyo dawladda iska maxay tahay saameynta ku yeelan karta arinta way meesha arinta taala professorku waxa runtii amendmentiga la sameeyay dad badan waxay ku tilmaameen wax dhibaato u badan Abdirahman Shukuur ba kamid aha rag badan waxa dhibaato waxa yiraahdeen dastuurkan wax ka bedelka socdaa ma aha wax ka bedel caadi ma aha waa dastuur cusub oo la sameeynaayo hadalladooda qayb kamid markaad fiiriso waxa dareemi kartaa midalan cutubka afraad oo ugu dambeeyay oo doorashada iyo arimaha maaragtay structure ka dooniya ay ka hadlayay oo wax fara badan oo isbedel lagu sameeyay iyadoo leeyahay heshiiskii laga waxa laga soo minguuriyay maaragtay NCC-da waxa arkaysa inay wax badan soo kordhiyo midna cutubkaas oo kale ilaa iyo 16 qodob ka kooban yahay 15 inay cusub yihiin qodob marka taqriiban waa fahmi karaysa in aan la oran karin waxa kana waa amendment amaba maaragtay waa dastuur dib u eegis ama qabyo lagu sameeyay qabyo qoris lagu sameeyay tan kale dastuurka isbeddelada lagu sameynayo 2015kii bishii July qaraarka ka soo baxay baarlamaanka federaalka oo uu saxiixay jawaari waxa uu ku cadeeyay dastuurka habka lagu sameynayo maaragtay amendmentiga ama isbeddelada u baahan yahay marka laba qaybo ugu xog badnaa qayb oo iska qaybta farsamada oo ayadu dhibadeen culays badan kama jiro ama hanoqoto siyaaqaynta iyo qaanuunaynta marka qodobada ama hanoqoto waxyaalo khaladaad oo jiray la soo laakiin qaybta dhibta badan ka jiray oo dawladda iska laftigeeda taabanaysa oo federalism ka taabanaysa oo awood qaybsi waa qaybaha markii hore ay ku xadideen baarlamaanka 9
guddiga ikrikna markii dambe ilaa 15 uu gaarsiiyay guddiga qoladii baarlamaanka 10aad ilaa 14 ay gaarsiiyeen marka 14 kaas qodob waxay u baahan yihiin wada xajood siyaasadeed ma aha yaani issue baarlamaanka kaliya uu gali karo marka hadii la yiraahdo 14 kaas qodob ayadoo aan midalan status waa weyn oo Puntland oo kale ay leedahay anagu doodeenay ku saabsanayd arrimaha muhiimka oo dawladda iska taabanaya oo 14 qodob oo qayb suu kamid yahay oo dakhliga qayb suu kamid yahay oo maxaan kuran qaamka caasimadda kamid yahay xildhibaanku tirinayay qodobadaas waa weyn oo dooda u baahan anagu maaragtay wali positionkeeni doodi looga baahnaa ma aanan gaarin oo wada xajood kama aanan gaarin waa si hadii loo eego Puntland waxa ay ku eedaysan tahay jirta anuu waxaan qayb ka ah dawladda Cabdiweli waxa arkay marar fara badan anoo gudiyana loo saaray waraan qorno position paper Puntland waxa mooda doodeeda laftigeed dhinac waa ka soo xamad shir arintu sheegay inaysan sidii la rabay aysan doodeeda u soo bandhiganin laakiin waxa arkaysa constitution-ka qaybta ugu muhiimsan amendment-kiisu inay tahay qodobada la isku haysto wada xajoodka u baahan oo loo baahnaa state kasta in laga la fariisto bulshada rayidka in laga la fariisto culimada in laga la fariisto dadka in loo bayaaniyo sax qolada ikriku waxay sameeyeen laakiin halka kan waxa taala dood reer Puntland iyo dawladdeedii ay leeyihiin anagu ma aanan maartana kala ma tashan wujis maarkaan wax saalan ahayn hadii marka la yiraahdo state dan iyo dalka dadkiisi meesha shaqo kuma lihid oo maaragtay waa laga soconaya waa arin runtii dhibteeda iyo culayskeeda leh midda kale dastuurkan laftigiisa iyo qaabka degdegta loo maaragtay gabagabeynayo maanta qoraal yar uu soo qoray Cabdiraxmaan Shakuur baan aqnaa wuxuu ku leeyahay waxaan weydiiyay buu yiri maaragtay xildhibaanadii aan weydiiyay nuqulkii u dambeeyay ma aragteen oo aad ansixisaan oo gacanta u taagteen oo 2004 sayra maya marka wuxuu yiri baarlamaankan 3 jeer wuxuu ansixiyay wax uusan arag wujis boqta shaki dadka gelin kara waa maxay waxa la qarsanayo oo lala ordayaa oo maaragta in banaanka la keeno ay tahay oo xataa baarlamaanadii laga qarinayo anaga state-kii Puntland iyo umadihii kale iska daa marka issue-gan ayadoo la diidanayn in amendment-kii la dhameystiro oo runtii umada Soomaalida ku daashay oo beesha caalamka ku daashay dastuurka Soomaalida iyo qaabka amendment-ka lagu sameeyay haddana habka wuxuu socdaan waa wax muriib oo shaki abuuri kara weeye oo u baahan in la isweydiiyo dawladda federaalka ee ay garbaxdo marka la yiraahdo waxa kan sax ma aha qaabkaas waa inaad ka garbaxdaa sababtoo ah marka aad maanta nuqulkii madaxweynuhu ansixiyay oo dawlad goboleedii leeyahay nuqulkii madaxweynuhu maanta saxiixay ma haysaan maya ma aan arag oo baarlamaanku leeyahay ma aanan arag haddaba meeshaas doodaasi dood culayskeeda iyo dhibteeda iyo shidadeeda weyn aanu imaado marka saameynta uu yeelan karo aniga dhowr arrimood baan arkaa inuu amendment-iga hadda dhacay amaba ku magacaabo dastuur cusub ama ku magacaabo dastuur maxaan ku yiraahdaa wax ka beddel ama qabiyo qoris waxa doontaba ku magacaabo dhowr arrimood ba iga muuqanaysa markaan arko mowqifta kala taagan yahay iyo qaabka wax u socdaan kow horta hore waxa uu saameyn ku yeelanaya anuu sidaan isleeyahay nidaamka federaalka ee dalka sababtu waa maxay waa ku khilaafsanahay professorka oo runtii yiri kumalaha waxba kuma laha maaragtay federaalka wax shaqa kuma leh sababtu waa maxay federalism-ka qaybaha ugu waaweyn waxa weeye waxyaalaha la wada leeyahay awoodaha in laga xisaabtamo muxuu yahay dowladda federaalka ahi waxa awoodaha ay yeelanaysaa maxayse tahay dowlad goboleedyadu awoodaha ay yeelanayaan oo waxa la isku hayso maxaase dhextaal noqonaya koo karanti noqonaya ishugadaas waa ishuyo u baahan in si fiican loo caddeeyo oo qoraal laga sameeyo dastuurka la geliyo sax waxba soo gudbiyeen nimanka la yiraahdo ICRIC options bay keeneen laakiin optionska waxa muuqata baarlamaanka laftigiisii inuusan arag oo aan la soo dhexdhigin sida ka muuqata marka leeyahay nuqulkii maba aanan arag ama waxaan ansixin ma naqaano arintaas waxay ku tusaysaa ishu adag inuu yahay oo taabanaya dawladdiski iyo nidaamkii federalism-ka ee lagu heshiiyay arinta labaad arintan degdegta lagu wado waxay dhaawacaysaa kalsoonida bulshada oo laan ummadii sax way tahay in arintan madaxweynuhu qaato doodiisi iyo maaragtay go'aanka uu gaaray waa soo aruurinaya insha Allah ta'ala laakiin waxa weeye haddana bulshadii markay sidaa u kala fragmented u tahay oo aysan waxba heshiis ku ahayn oo qol walba meel ka qeyrinayso dastuurkiina leeyahay sidaas lagu marsiiyay shalay oo koobiya 30 ayaa baarlamaanku maray leeyahay maanta madaxweynaha hore ka saxiixay maalin dhaweyd dood ay qabanaysay qoladan SNTV oo aan ku jiray
waxay yiraahdeen dadka waxay ku maaweelinayeen in xildhibaana iyo in la yiraahdo bedel labadaan in waxay dadka ku maaweelinayeen markii baarlamaanku ansixiyaba waxa loo soo celinaya bulshada rayidka bulshada rayidka goorma loo soo celiyay isla xalayba maanta ba waxa la geeyay madaxweynaha loo geeyay marka arintaas runtii kalsoonida dhaawacaysaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka stakeholderiska ah oo saamileyda ah arinta tan wax kule oo madaxda ama gobolka ahaadaan ama wax kale ba ahaadaan ayagana dhaawac bay u keenaysaa waxa kale ay keenin kartaa waxa soo xogsanaya runtii kaligitaalisnimadii iyo ismuqoonintii taasoo sababaysa runtii rabshado cusub iyo xasilooni darro in dalka yimaado marka la yiraahdo loo joojin maayo anaa awooddi haystee waa inaan socodsiiyaa hadda waxay imaanaysa qol walba inay meel fariisto Puntland waa taasoo saartay annagu xiriirka baan u goynay maanta ragga qaarkood soo qorayeen maarata madaxweynihii hore this issue a crisis abuuraya weeye oo dalka oo dhan gelinaya arrimo khatar ah oo runtii aan laga soo waaqsan karin waxay fursad siinaysaa matalan barnaamijkan oo kale matalan dagaalkii lagula jiray al-shabaab oo runtii laga mashquulayo waddankii iyo ummaddii waxa lagu mashquuliyay dastuur amendmentigiisa oo laysku khilaafsanyaho qolo walba dhinac la bootay aaway maxaan ku yiraahdaa adeegii bulshada oo dowladnimada laga rabay aaway shaqadii dowladnimadu aaway dagaalkii amnigii aaway wixii dhammaa shaqadii dowladnimada oo dhan waxa fokuskeedii u noqday maxaan ku yiraahdaa dastuurka iyo arrimaha la xiriira waxa kale oo dowladnimadii dowladdii ka mashquushay shaqada dowladda laga rabay oo ahayd adeegii bulshada sidaan hadda sheegay runtii waxaan isleeyahay qodobadaas waxay ka mid yihiin qodobada isbeddelkan hadda soconaya uu saameynta ku yeelanaya aniga ra'yi ahaan sidaan u arko runtiina xildhibaanka iyo baa si fiican u sharaxay axmed iyo raage oo arintan iyagu banalka oo odayaal ka ahaa inahaasaan marka anigu doodayda kusoo gaabinaya waxaan isleeyahay saameyntu meelahaas bay ka imaanaysaa laakiin waxyaalaha qaarkoodu dastuurku ma cusba iyo waa misleading iyo waxyaalaha qaarkood waxaan isleeyahay waxbaa ka jira waxa jira marka wixii jira inagu hadda Puntland aan siinaynin waxa ay samaysay ku saxsanta oo runtii loo baahnaa shalay markii dastuurka ansixintiisa dhacday ay isla xameynnimadiiba ay iyaga laftigoodu soo saareen go'aan xiriirkii baan u jarnay iyadoon cidna lala tashan taa laftigeeda Puntland kuma saxsanaan usaan aaminsanahay oo waxay ahayd arrinta inay talageliso inay maaragta waxoogaa yar hoojiso inay bulshada isku maaragta isugu lugaduuda reer Puntland waxaasoo dhan ayaa looga baahnaa iyaga laftigooda inay sameeyaan laakiin haddana culaysku dhinaca kalena waa ka jiraa marka labada qoloba waxay u baahan yihiin in la isku soo jiido oo xal la raadiyo oo miiska laysugu keeno waxayna noqon doontaa saasay noqon doontaa xasanna dastuurkan hadda uu sidaa ula boodbooday anugu ismalihii waa ka soconayaa Puntlandna xiriir baan goynaynaa iyo xaggan ka baxaynaa ayana waxaan umalaynayaa marka finahaya un miiska laysugu imaan doonaa waxbaana laysku waafaqi doonaa insha allahu tacala khayr baan rajaynaynaa ummadda iyo waana mahadsantiin taliya doon mahadsantahay doctor maxamed cali faarax wasiir xigeenka hore si fiican baa usoo koobtay doodaha jira odhan waxaan rabaa inaan marka siiyo roob la daahir agaasimaha macadiseys roob la waa dhegaysatay dooda xildhibaan cabdullaahi faarax mire iyo axmed shire iyo doctor maxamed cali faarax saddexdaba muhiimku wuxuu ahaa wada tashi iyo wada hadal dhaba in la galo daahfurnaanta iyadana waa la duray oo sidii loo raacay habraacii ansixinta dastuurka sax ma ahayn degdeg badan baa ku jiray waa la sheegay iyadoo intaas jirto haddana caawa madaxweynuhu waa saxiixay afurtii qoraalka beesha caalamka soo saartayna waa aragtay halkaa maxaa ku darlahayd halkaa maxaase isdhihi lahayd saameyn ku yeelanaysaa state building processka soomaaliya socday walaal waa mahadsan tahay horta waxaa moodaa inaan isku raacsannahay saddex qodob in ma garanaysaa proceska la maray uu aada u khaldanaa waxaan kaloo isku raacsannahay dastuur cusub in soomaaliya loo qoray oo afarta chabtar oo harda la qoray ay yihiin afar chabtar oo cusub waxaan kaloo isku raacsannahay arrimo masiiri ah oo ay ahayd in laga tashado la tashi keliya xataa ma ahayn wax siyaasiyiintu ay ka tashan karaane ay ahayd in ama shirweyne la isugu yimaado oo si qoto fog looga doodo in ma garanaysaa hal daraf uu ku tala xumaystay oo siyaasadeeyey anugu waxaan aaminsanahay yacni
أحدكي كميل جارك أها مركي هذا دول النبضة الصومالية بربوكي كدب لصوب بالعربي أو لغوصو قري كينيا إلا إيه دستور كان وقتك أودحي وقرانيسان أحدكو إنو دستور سو بدلو أحدك اللبتكي سا أيا إن لسكور رعاوح وقاطي موت كم يا قوي مالي مغلية عبشيد مي مغلسة سوره een awoodan hada prime minister ka laga qaaday oo hada la sheegay dastuurka cusub inuu prime minister ka koobay awoodiisi ayadana waa wax masiri ah oo wax deehal miis ah baarlamaanku ka doodi karo ee ma aha qodobadan ay xigteen ee labada group ee ka shaqeynaya beddelida dastuurka baarlamaanka ma siinaya awooda kaliya ee ah in dastuurka dib u eegis loo sameeyo Puntland tilaabada ay qaaday anuu saaxiibaday waa kaga raay duwanahay waa de waqtis ugu haboon bay ahayd oo go'aan ay qaadan kartay dawladda Puntland sababtu waxa weeye afar waxyaalood oo dastuurku u jiray meesha waa ka baxeen dastuurki la aqbalsanaa oo kumeel gaarka meesha waa ka baxay ee intii yarayd oo aaminada ahayd oo hartay oo awl de buuq siyaasadeed ba jiray aaminada ahayd oo hartay meesha waa ka baxday awoodihii hay'adihii lala shaqeynayay meesha waa ka baxeen oo hadda hay'adaha lala shaqeynayay ma ahan kuwii aynu isku ogeyn oo awoodihii aynu naqaanay leh awoodii dawladda federaalka ahayd oo dastuurku uu kala xadeynayay iyo dawlad goboleedyadana oo ayadana wuxuun la isku waafaqsanaana meesha waa ka baxday maxay sugi lahayd marka Puntland saas oo ay tahay xasan sheekh maxamuud waa asaga laftigiisu dastuurku waa saxiixay oo hadda wixii inuu dastuur yahay oo inuu ka dhigaysaa dawladda federaalka waxaan kala rabaa inaan ku doodo Puntland markasta oo doodaha arimaha federaalka la xiriiray ay jireen position bay lahayd cad oo arimaha la isku hayo oo resource sharing kamid yahay oo awood qaybsi uu kamid yahay ama tan institution iska u dhaxeysa ama tan siyaasadeed waxaan ka wadaa ee Soomaalidu waxay kaliya isku waafaqsan tahay inay hanaanka 4.5 wax ku qaybsato kaas bay Puntland doodka qabtay iyo awoodaha ay kala yeelanayaan ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo xitaa dowladaha hoose dood bay ka qabtay ee caasimada waddanka sida uu kaanisa dood bay ka qabtay Soomaaliland wada hadalladeeda sida loo galay dood bay ka qabtay dhowr jeer bay hadiide aanu xasuusano ay ugu dambeysay hadda intii aysan dowladdi madaxweyne Saciid intuu hadda madaxweynaha ahaa sanadkii ugu dambeeyay xukunkiisii hore ayay waxay soo magacaabeen guddi ay ugu talagaleen inay la xajoodaan dowladda federaalka position ki Puntland way raay aniga waxaan aaminsanahay wada xajoodka maxaa laga wada xajoon laha waxa laga wada xajoon laha kali ah issues ka contentious ka ah ee dhameystirka dastuurku waxa niman yahay baa laga wada xajoon laha oo ah waxa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay hadda iska indhatirayaan oo ay wada kala u mareen inay iska dhameeyaan oo ayagu ay go'aan ka gaaraan iyo guddi u badan dad dhalinyaro ah oo ka shaqeynaya arrinta dastuurka oo aysan mas'uuliyad badan ka muuqan aniga aragtideyda marka way lahayd waxa kale oo inta dheer markii dambe oo la isugu yimid caleema saarkii madaxweynaha Puntland hadda oo madaxda Soomaalida dhan ay isugu timid Google Bay fadhiisay Puntland marka gudigii waxa inkiray ee dawladda federaalka gogoshii ay Puntland ku baaqday oo in lagu wada xajoodo ay ahayd waxa inkiray dawladda federaalka positioniskii ay Puntland ka istaagtay issues ka contentious ka ah oo in laga xajoodo ay tahay waxa undermine gareeyay dawladda federaalka marka waxaan qabaa horta taas waa uga raay duwanahay saaxiibaday oo saasna dhigi kara maxaa ka dhalan kara waxa ka dhalan kara de horeyna waa uga hadalnay haddana akhyaarta kale ee wasiirka iyo axmed iyo xildhibaankuba waa sheegeen de waxa ka dhalan kara wixii heshiiska lagu intii yarayd oo la isku waafaqsanaa baa meesha ka baxday oo ah legitimacy-ga institutioniska dawladda federaalka ah ee hadda jira ayaa totally meesha ka baxday markii dastuurkii la isku ogaa ee la isku waafaqsanaa ee laftigiisa khilaafku ka jiray meesha inta laga saaray dastuur cusub oo aan u adeegayn stakeholders-ka siyaasadeed iyo Soomaalida ee magaranaysa shacabka midna meesha la keenay legitimacy-ga institutions-ka dawladda federaalka ah ayaa meesha ka baxay waxa kaloo la filan karaa inay dhacdo hadii hay'adaha dawladda legitimacy-gooda la duro waxaa laga yaabaa dad
dalka inay tilaabooyin kale oo aan munaasib ahayn iska qaadaan oo amniga dalka waxa u dhimi kara waxa kale oo laga yaabaa doodo kale oo parallel ah oo dawlad lagu dhisayo inay furmaan maadaama dadka Soomaalida elite-ka ah ama siyaasadda ku jira ay aaminsan yihiin sababta dastuurka loo dejiyay ama hal daraf uu ugu talaxumaystay ay tahay wax la xiriira doorashooyinka 2026 waxa dhici kara parallel process inuu furmo oo doorashooyinka 2026 haddeerkaan sida ay noqonayaan la sii cabbiro ama haddii dawlad kale oo dastuurkii la isku waafaqsanaa oo professional-ka ahaa ku shaqeynaysa ay dhalato baaba laga yaabaa inay yimaadaan waa mahadsan tahay wixii kale waa u soo laabay aad iyo aad ma sabta roble pointigaaga ku jira waxa kamid ah parallel process inuu ka dhalan karo oo model selection ka dhaw la isku fahmi waayay doono 2026 although aad tahay afarta cutub hadda in la qaban doono doorasho qofii cod sida hadda ku qoran afarta cutub la saxay dastuur waxaan chaansiin doonaa inuu ku soo noqon doona panelka waxaan rabaa inaan chaansiin dhiyeena naga soo qayb galay waxaan ugu horeysiinaya Gregan Maxamed Umar sodo ustaad بسم الله الرحمن الرحيم وما تسنتهين معدك إيو كسوق بقلياشة إيو ضدك برامشك تادهين إيو أنا أذيك أقريقان إيو أقول الشيء مركا مرة بإنان قوس أوسي لحقال الدودة لكن محر بإنان دور قضوب تلمامه قضوب كوادوح ويان دودة اللبانك إيو waa ima qashan soo maaha si wanaagsan ustaad kusaar marka horta dood aad u caaqib leh oo runtii aad u fiican oo maaragtay wax dhisaysa oo waliba isdheel literacy ayay ahayd runtii aad baan u bogaadinayaa oo mustaweedu aad u sarreeyo runtii nooc maaragtay shaqsi iyo waxaasna ka fog oo doodaha hadda aan ku aragno baraha bulshada iyo Facebook iyo waxaas iyo yootanka waxaan aniga rabaa inaan ishaaro marka ugu horeysa horta dastuurka qaabka loo dhameystiray iyo sida uu yahay iyo asaga laftigiisa ayaa wax badan bayaaminaya laakiin mabda' guuda waxaa jira marka dastuur sameynta iyo laga hadlayo dastuurka horta marka ugu horeysa waxaa sameeya golo guud oo loo doorto ama jamciyo caama wax layiraahdo ama assembly oo lagu falanqeeyo waxa dadku rabaan iyo taariikhdii soo dhacday iyo waxa keenay isbeddelka iyo meesha loo socdo iyo geediga la guuraya ayaa la isku waafaqaa kadib ayaa marka doodahaas waxa ka dhasha guddiga ayaa qora oo khubaro iyo dadkaas ah markaas waxaa laga hadlayaa baarlamaanka iyo awoodihiisa iyo tiradiisa iyo waxaasaba looga hadlayaa marka baarlamaanku inta badan doorkiisu uu xadidan yahay haddii kale waxay noqonaysaa danleyda inay dastuurkii qorato oo maadaama hay-adihii dhisnaa oo markaa dastuurkii iyo madaxtooyadii iyo baarlamaankii markaas ayagu ay isku jimeeyaan oo sida maarata shaati oo kale loo tasho si looga cararo taas marka waxaan ula jeedaa doodaha waxaa jira doodo waxyaala baarlamaanku hadda uusan bedeli karin hadda baarlamaanku wax kasta kama doodi karo labadiisa aqal masalan miis kama soo saari federaalka oo kale in laga noqdo qodobadan marka doodaan systemka dowladda oo parliamentary iyo waxa la yiraahdo presidential iyo hadii rabidmayo qaababkaas oo kale inay ku jiraan doodaha horta marka ugu horeysa markii hore laga soo heshiiyey intaan dastuurka qoraalkiisa la gelin inay ahaayeen waa wax maaragtay aad maaragtay waxa doodaas aniga marka waxaan kusoo xoorin lahaa danta xukuumadda markaas talada haysa iyo danta baarlamaanka iyo danta ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa aniga qodobka halkaasan kusoo xiray waxaan leeyahay in aad loo xoojiyo kalsoonida maadaama wax halkaas Soomaalida dhigayba ay tahay kala shaki iyo hebel baawata iyo hoose arrimo hoose ayaa jira si waxaas aan hadhow qofkii waxaa la yiri waaye waxaa la yiri Soomaalidu waxay raadaan hal maaragtay wax diidan meel ku xaqota ma weyso marka si ciddii dood qabta hadhow miiska loogu qancin karo waxaa wanaagsan in process-ka ama habraac inuu noqdo mid cad oo
كالسوني ذا دي سيئة وحام كسوة قبقبين يا دود كاخري نيكالي رادو أحمد شرابو جيسا وتلمامي بنتلان ما دام عيدو هاد دود قبطو سيئة وهشو اللفتي هذا مارتي دود كيدا اللفتي هذا عيوه وضطو إن مارتي شرعي هو غانسن كيسا يشرعي سيدة يدول دي سيدة iyo tusaale wanaagsan ee ay leeyso uu noqoto taas waxa keenta caalamkana in laftigada ay doodeedo in macquul loo arko dadka gudahaana minimadiisa inay xoojiso aad baa maasantiin waxa yaran rabaa inaan fursad siiyo deeqo Umar shadowla ee waa mahadsan tahay hun waa horta wiil yar oo masha Allah wax garad ahaatay ee qir Allah ku siiyay hun waa horta in oo interest iyo danta qaranka laba laga kala dhigo taas way fiican tahay waxana fiican in maalin walbo aad far dheerata aad soo noqonin midada kala na dastuurka waxa aan saxiyay oo fukubay oo qoray oo mid walbo wuxuu ku hadlay wuxuu qoray wuxuu diiday dhan ay ku qoran yihiin inta gobol maamul goboleed jirto dad ay soo dirsadeen ay soo doorteen oo ay ku dhaahanayeen oday dhaqameed soo doontay maamulka ninka xukumaa maamul goboleedyada kuwa xukumaan ay soo doorteen ayay soo dirsadeen ayaa ansixiyay dastuurka wayna ka hadlayeen idaacadaha way soo istaageen foosh bay dhahayaa ka mid ahaa inay dadkooda ku kalsoonaadaan ay soo dirsadeen xildhibaanadooda inay ku kalsoonaadaan fiican laakiin haddii aad adiga aad ku kalsooneen gacantaada midig yaa amba lugtaada meesha aad dhigaysid aadan ku kalsooneyn heer gaari maysid waxaana fiican xataa inaad ka doodido tiraahdo war qodobkaas iyo qodobkaas nama anfuco ma ahana inaad tiraahdo sideeba loo soo saari karaa anigoona lay tuugin oo laygala tashan horta ma fiicno laakiin waa inaad qodobka aad diidan tahay aad sheegtid oo tiraahdo war qodobkee ayaan aan diidanahay qodobkaas aan diidanahay saasaa laga bedelo aad xataa kuwa ku matalaan aad usoo sheegtid ayaa fiican amba haddaad usoo sheegin xataa microfonka aad hadda aad qaadatid go-idna horta soomaaliya wax layskugu kala qaadayaaba jirino go-idadaa 30 ah hadday wax ku tirayso aa wax ku keeni lahaa haddoo adduunka kala oo bayhof yahayna warkiisa badaa naag oo gaaban oo ordaysa meelna oo naga cadna annaga wax loo tirmayso inaan annaga danteena ka fikirno dhulkeeni ka fikirno wiilasheeni baahi daraadeed ay badda intay u galeen waxay noqdeen dacad badeedyo ay dowladihii taagta darnaa ay ka qabsanayaan kuwaasna inaan ka fikirno oo aan ciidan baddi la dhigo dudlaan oo danti ummadda soomaaliyeed ay ka fikiraana fiican inay dastuur aynan usoo dastuur ay u saxiixeen amba go-aan ay ka gaareen xildhibaanad ay soo dirsadeen odayaal iyo madaxba inay maanta ka qeyliyaan ma ahan baddaas ilmahaas tahri oo la dhahayo waa budcalbadeed kuwaa leh u taliyaan taasaan dhihi lahaa wuuna waddankan wuu soconayaa insha allah waana heer waana gaaraynaa waana ka baxaynaa waxaa la dhahay bilashida in gaaban waaye waana ka baxaynaa inshaallah intii badneed waan ka soo baxnay